ورحمه الله وبركاته دما وايد سلامي ولا لي قالي قامل كستو ادون قد على دي سك جوقتان ولاشين شكر محمد علي شكر ما شاء الله ان ده سو كسو دواده شانل كان شكر ما شاء الله قيبت انت كارينتا شكر ما انت مخي ايدين سدا شكر برنامجيده هر وكدوين برنامج كان مانتا برنامج كان مانتا وحاله دها نصيبك هكولو جيرو وبقتي انا نصيب المحل دها علاب ايان ربا ان بخيو waxaa lagu guuleysanayaa nin walba iyo nasiibkiisa een wax oo mararka hoosteed ma jirto Soomaaliyaana ilaa xidhan waxas mararka hoosteed waaye waxas ma jiraan nasiibkaaga ha kula jiro nasiibkaaga ha kula shaqeeyo een wixii aad ku guuleysatay adiga iska leh barnaamijka sidoo u dhacaayo iyo qaabka uu u dhacaayo waxay noqonaysaa caawa insha Allah markii aan live ka soo galo waxaan rajaynayaa in aad isku diyaarisaan alaabtaas iyo baqtiya nasiibkaas okay alaabta maxay ka kooban tahay waxyaabo badan ana idin tusay haduu ilaahay yiraahdo laakiin waxaan rabaa insha allah in oo si qurux badan iyo si oo maxaa la dhahaa maama aamus si qurux badan iyo si nidaamsan inuu insha allah barnaamijku u dhaco oo adduunka dhan laga daawanayo oo maxaa la dhahaa qof walba ay ku qanci doonto ayaa rajaynaya insha allah taala meel walba adduunka ka joogtid haddii aad fog tahay oo wax ku guuleysato ama qof inta jooga ayaad soo wakiilanaysaa oo lambarkiisa aad sheegaysaa waa la qorayaa qofkaas ayaa lagugu hagaajinaa ama adreskaaga aad sheeganaysaa insha allah haduu ilaahay yiraahdo waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan waa walaashin shukri maxamed cali shukri masala idin dhaheyso ku soo dhawaada channelkeena shukri masala qaybta cunta karinta shukri maanta maxay idiin sidaa alaabtan ayaan maanta ka kooban tahay waxaan bixinayno si fiican waa idinkugu dhawayn doonaa meeshaan waxaan ku haysanaa waa makiinad oo cabitaanka ah oo cabitaanka lagu shiido kuwaana waa geedaha qudaarta lagu jarjaro oo qudaarta lagu hagaajiyo kana kusoo haray kow labo waxaa ku jirta labo feero iskaa bulada umaleyna inay alaabtaas nasiib u yeeshtaan ee dharka ku feereystaan labo feero ayaa ku jirto meeshaas iyadana inta kaleeto waxaa ku jirasana waa kii qudaarta lagu jarjaraaye galaaska biyaha lagu karkariyo ama shaaxa lagu cabo inta waxaa ku jirto makiinadan oo mar walba aan wax ku soo shiido ama waxyaabaha oo biyo la-aanta shiidayo waxyaabaha yareerka oo fudud waa makiinad maxaa la dhahaa qofka nasiib u yeesho uu ka duceyn doono waa makiinad aada qaali u ah dadku way garanayaan insha allah tacaala nasiibkaaga ha kula jiro aada makiinadan ku qaadan lahayd insha allah tacaala waxaa kaloo ku jirto makiinad kaleeto waxaa kaloo ku jiro kan keega lagu qaso ama doolshada lagu qaso waxaa kaloo ku jiro microwave waa aad garanaysaan asagana waa iska qaali nasiibka kula shaqeeya aad ku qaadan lahayd microwavekaas insha allah waan dadaalayaa si cadaaladane oo ilaahay ila ogyahan waan u kala soocayaa aniga dadka dhan waa idin wada jeclahay waxaan ugu talagalay barnaamijkan dadkii waxaa waaye dad badan igu xiran bejkeyga ilaa iyo 2015 kasoo bilaaw aniga 14 yaan sameeyey dhammaadkiisa laakiin 15 kan kasoo qabanayaa 15 16 17 18 19 ayaa hadda la galayaa intaas dad baa igu xirnaa at least ma wada gaarsiin karo laakiin inta nasiib u yeelata ayaan ugu talagalay alaabtan sidii ay guryahooda iyo alaabtooda ugu wanaajistaan okay si fiican idin kugu soo dhaweynayaa kamerada aad ayay uga fogtahay because aniga ku jiro marka insha allah tacaala waxaan idin leeyahay soo dhawaada nasiibka kula shaqeeyo okay walaalayga qaaliga waa kasaa alaabtii sida aan idin kugu aadiyay hadda waxaad ugu jeedaan si nadiifa wax walba waxa ay yihiin microwave-ki ayaa meeshan ku jiro waxaan rajaynayaa in aad clean ugu jeedaan intan waxa waaye waa garaafo cabitaan ah iyo midkii waxyaabaha yaryar lagu shiidaaye kan waa kii qudaarta jarjaraayay wuxuu afka ku wataa sakiintiisaas ayuu wataa qudaarta adaa gaagaabinaya kadibna waa kuu shiidayaa insha allah kanna waa feero iyadana ma ahan feeradii oo biyaha waa feeradii fiilada dabada ka wadatay weligeedna way kuu aaleysaa haddii uu nasiibka kula shaqeeyo waa feero original ah insha allah okay kanna waa galaaska oo biyaha lagu karkariyo oo biyaha lagu sameysto shaaxa lagu kariyo asagane kambanigan waa wada garanaysaan waa kambani oo waranti bixiyo ma hadhowna insha allah waxaan idinkaga sheekeynaa warantiga alaabta iskaabka aa u helaysaan insha allah wax walba horta warantigood way ku dhex jiraan marka dhow ayaan rabaa inaan idiin sharaxo kanna waa kii keega lagu qasaayay iyo ukunta iyo doolshadii waxaas markaa sameynaysid marka waxaan rabaa in aan tan idiin sheego tan waxay wadataa afar galaas oo saas ah
ayaa ku dhex jirto tanna waa mashintiisi waxa markaa ku rido waa gelinaysaa leh waa aragteen anoo isticmaalaayo waad ku shiidanaysaa marka insha allah waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga sida wanaagsan ay la socotaan soo dhawaada makarwiifka waan hadhow waan furi doonaa xilliga oon ugu talagalna ayaan fureynaa alaabtan waxa ku jiro waarantiyadii iyo wixii dhan ku jiro mid walba waarantigiisa marka insha allah anoo furaayo iyo waxa dhan iyo waarantiga iyo qaabka aad hadhow markuu qofka alaabta ku guuleysto uu waarantigiisa u raadsan lahaa iyo waxa dhan insha allah waxaan leeyahay soo dhadhawaada okay ha ugu horeyso makiinadan iyo waarantigeeda caawa waa inaad isku diyaarisiin barnaamijka videoga waxaan usoo gelinayaa hadda aan duubaya isla haddana waan gelinayaa insha allah waxaan ugu talagalay in aad caawa iyo tartanka uusan idin dhaafin haddii aad nasiib u yeelato aad waddanka wax ka joogtaba oo nasiib aad u yeelato waa ujeediin meeshan waxaa ku qoran shukri masala ayaa ku qoran iyo telefon numberkeyga waa 0715825636 waa numberkeyga shaqada waxaan kasoo gaday galmad supermarket markaad tagto waxaad leedahay haddaa cilad ku aragto hal sano waaranti ayuu leeyahay waarantiga ha iska dhuminin alaabtu kuugu dhex jiraa waa u celinaysaa dan waxaad leedahay shukri masala iyo telefonkeyga hadaa u sheegto waxa waaye way kuusoo hagaajinayaan marka alaabta waxaan kasoo qaadanaa for example dhowr xabo sidaas ayay iyaga dhan waarantiga ugu wada jirtaa oo ma ahan wax oo gooni ah marka insha allah waxaa rajaynayaa in aad ka bogan doontaan kuwan khudaarta waa plastic waxba waaranti ma lahan oo electronic ma aha wax koronto ku shaqeynaya ma ahan waa balastic laakiin khudaarta basasha yaanyada karootada kabashka barbarooniga everything wuu ku shiidayaa marka hore waa gaagaabinaysaa kadibna waa ku riday markaa ku rido xoogaaga maalinay ma maqli jirta gacantaad ku shiidaysaa feerado kaleeto iyadana haddaa idiin soo qabto waarantigeeda ayay leedahay sidoo kaleeto waxaa ku qoran shukri masala iyadana waad ku celinaysaa markii aad u celisid waxaa leedahay shukri masala waatana iyadana waarantigeeda magaca ayaad u sheegaysaa shukri masala ileecanaha ku qoran ininka maba joogtiinba soomaa qofka ku guuleysan doonana ma garanayo haddaa magaciisa ku qori lahaa xataa marka saasaab iga daacade shukri masala ayaa ku qoran kadibna waxaad sheegaysaa lambarkayga aniga oo waa 0715825636 insha allah videogan waa muhiim aan casharada ku sharaxayo please and please waxaa idinka codsanayaa in aad asxaabta kaleeto la wadaagtiin ood u sheer garaysaan siday tartanka uga soo qayb galaan ama ay u daawadaan sidii ay ugu guuleystaan maxaa la dhahaa iyagana alaabtooda because dadka dhan kuma wada guuleysanayaan qof walba nasiibkiisa noqonaya marka ha ka xasdinina videoga sheer ku qabtaa qof walba bejkiisa ku sheer gareeyo insha allah tacaala waxaan rajaynayaa in ay dad badan ku guuleysan doonaan insha allah qaabka uu tartanka u dhacayo ama sida loogu tartamayo alaabta ama sida loogu guuleysanayo waxay noqonaysaa markii aan liveka soo galo ayaan sheegayaa laakiin waa inoo caawa markii salaada maqrib laga soo baxo waa idinkugu celinaya waa markii salaada maqrib laga soo baxo markii annaga noo tahay waa markii salaada maqrib laga soo baxo markii annaga noo tahay ayaan liveka soo gala hadduu ilaahay yidhaahdo uu nafta noo daayo insha allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan soo dhadhawaada walaalihiina kaleeta u sheer gareeya oo la wadaaga waa kaasaa wax walbaba shay kasta oo elektroniga waarantigiisu wuu ku dhex jiraa marka insha allah kulligood way ku dhex jiraan wax oo waaranti la-aana ma lahan kulli waaranti ayay leeyihin marka insha allah waxaa rajaynayaa in aad asxaabtiina la wadaagtiin sidii ay tartanka ugu guuleystaan gurigaaga ayaa fadhida videogan waa daawanaysaa markii aad daawatid gaarsii asxaabta kaleeto sida iyagana ugu guuleystaan insha allah hadda adi ku guuleysan weyso qof kale ayaa ku guuleysanayo marka insha allah waxaa rajaynaya inaad isgaarsiisaan oo maxaa la dhahaa isku sii gudbisaan oo qof walba bejkiisa ku sheer garay sida dadka dhan usoo wada galaan insha allah caawa ayay balan noo tahay iyo giftiga insha allah waxaa rajaynaya inaad soo dhadhawaataan okay marka barnaamijkeenan haddii aad ka heshay tijaabi nasiibkaaga yaa alaabtan wax la iibinayo ma ahan waxaad lacag ku gadanaysa ma ahan gurigaaga adoo fadhida ayaa tijaabinaysaa nasiibkaaga waxaan ugu talagalay dadkeygii iyo asxaabteedii iyo walaalahayga in ay uga faa'iideystaan insha allah tacaala waxaa idinleh soo dhadhawaada soo dhadhawaada waa inoo caawa markii salaada maqrib laga soo baxo haddii assalaamu calaykum assalaamu calaykum la dhaho ani waan soo fariisanayaa ininkan waxaa rajaynayaa in aad sidaasoo kale ugu diyaar garowdaan
marka ma idin sheegay taleefanka ayaa horta lagu tartami doonaa. Taleefanka ma WhatsApp uu noqonaya mise taleefan caadi uu noqonaya, inika ayaa idin taala. Markaas wixii aan isku afgarana ayaa laga dhigaya, qaabkii loo tartamayana isla markaas aan live ka soo galo ayaan si live loo sheegaya. Wax mara ka hoostood sidaasan u noqon, sida waxba aysan daah u korin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad ka baban doontaan. Waa walaashii shukru Maxamed Cali oo idin dhahayso waxay noo ballanay Jannatul Firdaws, waxay idin kaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.